عقلك عمو أدبر ريح الزمان. ويلكم ويلكم مكان أدب ريحي في الجنة وتتبع الفوء عبوري وحلق البحي البحي عيش غاتي مكان أدب ريحي بجنة وتتبع الفوء عبوري وحلق البحي البحي عيش غاتي ويلكم ويلكم مكان ركائب كل وقت القعير يا أعلى له ريض حيث أنا له عري على الكيدور على الكيدور بيد وعيا ويلكم ويلكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها ميل والبعاوة إقدا بنا يو إذ السلام يا إيو كو قالقا إلتشوغا آد بان أغحما هاي إنكستو وقتيقي آن آد أغدب لعي آد بان بولا جايس بان إذ كسينا يا مرلبات إيه مرسدحات بو إذ السلام يا عاوة برقرام كينا آن هورو أغلي دونو تاقيري دي الدولة دا أيو ورنتي ميلة بدن أينو تاوي تا آن isla eegi doono marka ugu horeeyso waxaan tahniyad qaali ah u dirayaa marwada koowaad aan leenahay 8 Maarso maalintii haweenka ayaan runtii hawada Ingiriiska iyo Muqdisho u marinayaa marwada koowaad hambalyadii ee ummada Soomaaliyeed ee la qaybsatay runtii aad baan u soo dhaweynayaa ummada Soomaaliyeed sida ay ugu baaqday oo kale oo ah ayaan idin rajaynayaa waxaan idin leeyahay sida marwada koowaad inoo tiri in la caawiyo midnimadii ummada Soomaaliyeed ee gabdhihii Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan waxba runtii kala daadsanaanta iyo kala qubqubka runtii waxyaalo badan oo dib noogu dhacay ayaan ka shalaynaynaa marka gabar kasto Soomaaliyeed runtii waxay qabtaa farxad ama calankeeda ay rabto inay kula naalooto marka waxaan rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed tahniyadaas aan hawada u marinayaa kadib in gabar kasto oo Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ka joogto tahniyada kadib waxaan leeyahay in la caawiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee gacmaha isqabsadaan qof kasta oo qofka kale intuu aqoon dheer yahay in la isku caawiyo sidii First Lady ee Notary waxaan kaloo runtii aan hawada u marinayaa First Lady da Djibouti Marwa Qadra Xeed ayadana waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku gaar cimri dheer iyo caafimaad ayada iyo marwada koowaad ee Muqdisho waxaan idin leeyahay labadeena marwood waxaan leenahay nabad iyo baraaro ku gaara intaa markaa uga baxo tahniyadeentii runtii labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee First Lady ah Djibouti waa walaalaheen Soomaaliyeed ee runtii noo soo gulmada waxaan xafladaha iyo farxadaha iyo wax walbaba inaan isla qaybsano weeye marka dhamaantiin waa idin wada salaamayaa markaan caawa aan runtii dib idin salaama kadib inta runtii aad ka soo yara badanaysaan waxaan caawa idiin hayaa farxad farooli farakama qodna caawa farxad badan baa meelo badan idinkaga hayaa
runtii aad ku qiiroon doontaan marka ummada Soomaaliyeed oo dhan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan fidhihi lahaa gacmaha isqabsadaan hays cafiyaan waayo waddankeena wuxuu u baahan yahay gabdho Soomaaliyeed oo runtii caawiya haddii aadan calankaagii iyo ciidaadii aadan u gurmanin waxa weeye waxaan nahay male runtii dhulka aabaha Soomaaliyeed lama dhihin waxaa la yiri dhulka maadaama uu mataanana leeyahay ya waxaan dhihi lahaa gabar kastoo Soomaaliyeed ha u gurmato waddankii dalkeedii ciidamadeedii dowladdeenii meel walba waxa lagaaga baahan yahay qofka Soomaaliga meesha ay kaaga gudboon tahay waa inaad runtii aad ka muuqataa intaad soo yar badanaysaa runtii waxaan ku naaloonaynaa wax yar oo runtii calankeenna aan u qaadayno maanta calanka waa in loo qaadaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرلوات يا مرسدحات با وحا إذن لي هاي ولا لها ميل والبعاوة يقدا وانا يا إلا تشوغا وحا إذن لي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو أبوه رسي مركو دنبابا رنتي عاوة عالنكا وحان أسوقاتي رنتي فرحادة عن ما أنت كنا لونينو مركو أبوه رسو وحان ربا dowladeena sharafta leh Mr. Farmaajo iyo Qayre runtii waa laba nin muwaadiniin ah qaybta siyaasadda ee maalmaha ugu dambeeyay ay soo bandhigeen ayaan horta mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga mahadcelinayaa iyo
هلييجي وين مستر قيري وحن كلو هنبريدا عن كمر كمرنين وزير كأرمها دبدة مشان رك اسحو شيء أو رنتي سومالي ذا للكو ذا رك ودن قضاء يا دلك يمت وزير كأرمها دبدة وعدره وكلي الجامعة دا عربتها أيان ربع عاوة إن آن رنتي إذن لو داغو وحان مرنبا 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 أو أمد الصوماليات يكون فرحيان أيا إنو سويري محاق لبقى وامحي ويد الصوبح ذي وامحي عدك وامحي ما شاء الله لبحيذي باسوك عي تنين صوماليات مركان هبين هوري إذن أرناي برقيرة ينن عربات سكوت ديريري ورفرماجة ينن عربات سكوت دارير سكوت ديريري بنتي إذا ما أهين ده قلبي كان كأرناي قلبي جاي جا وح إتوسي دمير تودان قرناي سيدى سومالي وح ولا ربان أيا بنتي دمير تيدا إذا هاد السيني سي يحكت أنك هيا وقد أركيسين جامعة عرب أيو تلي كيسي وزير كأريمها دي بدأ أساقو دور كيس عياريا أساقو كغا آدن دي دفاع لول كيسا أهيا ودن يا أساقو لول كيسا رنتي دن قشا قفك بين آدن كأنا وحان انتمين مركو لكولمو رنتي وحا وحا لشاقين آيا دي كيسا iyo damirtiisa meel meel sare gaarsiinayso tawad aragtay waxa soo yeeray waxa la yiri lixdankii jaamacadda carabta de ma maanta dhan inaan ku celcelino waxaan leenahay wasiirka arrimaha dibadda waxaan leenahay jasaakallahu khair intaas iyo in badanna waan sugeynaa inkastoo runtii taa dhigeena maanta ku dhacay waxay tahay bilow waxa dhiman canaanihii kale ya sida loo canaanan doono sida la iskaga celin doono ayaa talaabadii ugu horeysay waad arkayseen waxa dhacay maanta ya ويس لقل قلتان كل هاي شركي ودان ساس بالو قل قشة ويو قف كمركو يقانو يا سيد اللو دعوو ذا اما سيد اللو عدبحو اما اقون تيسا ايا ميلكو قارسينيسا انيقا ماي دريم كيقا وان فهماي ان انتاس ايا انكبادن الدنيا ده اللي قلت نمان كل هي كرا إنا يدلك إنه جوعان مركا محا إن لا جد بون مركا ورمحا إن لا جد بون أنا قوم أنت وحن إذين وضع نفتي إذا هي نفتي نبا عنان سوماليات بان معاو ميسك إذا لفريا وحن ربا مركان إذا عدا أركي وحول بو وحيلا ذهاي إن كعمها لسك قبصدو وحول بو وحي بالله وطهي إن ما أنت كعمها لسك قبصدو لكن قيري يفرماجو يوزير كما أنت عن أنت ماشي كجيدي رنتي هدي أينون هاي أمد الصوماليات هدي أتهاي قبر صوماليات هدي أتهاي ويل صوماليات وحلقات دونية إن إذن كاغا لعكتا كبحيسو دولد صوبان لكتاي قدقو أسو سارتاي فضلا ماشا أجوكتت لعكتا كبحي يا لعكتا ماشا تاغان تهي وإنات كبحيسا ديسا ماتا إنات كنالوتت ما هيستو لكن
ادريسيادا لعكتا ماشي لغو بحينا ايو ميل والبي يالا انترنت كي كوكو جران تليفون كا واتساس ديب ورعديد ايو كوكو جرا فضلا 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 عدي اتاهي كبر سوماليات هدي اتاهي ويل سوماليات هدي اتاهي هويا سوماليات هدي اتاهي اولا سوماليات وحالاقا غفرديا ان اذن نقن جن جبتي ان اذن نقن سومالي وحالوه يقانا قب يسلويني نمان كمانتا دولة دينا شرفتا له سيدا ولا عيارتي مسير كيادة سياسة ديت يا إيه أمد سوماليات وحي هذا الهيسي إني مانتا هذا الكي أو فرحاد لإيسو عشيتو كنتي وحلو باهاي هاي إن هذا الدولة دا هذا كدقين جن جبتي هدي أتاي شخصي سوماليات دمير الله هاي إذا نمك وجرتا go tomorrow pay عيدك لعكتا يا لعكتا ولعك أديك إسقامي لجيري أديك إسسار لجيري لما بين ولا جاق هذا نايا مركز لعكتا درسني ست إيه هدي الحوالات دو أتكتت أكونك كشوبيسا في بلاس ألو كشوبايا أكونك أسي كهليسا دولتي ما حي دولتي إنه نين عربات يا هبين كي سيدو أو هاد لا يي كبعد مرة بو إن دولتي إنه إيا إيدا كيغا إيا نينك سوماليات أو كو قم آيا يا إورديين آيا إن لعكتي سنين عربات دول كيغو أقاتو يا لكن ما أها إنا إزدبنو ما أها إنا أنغو رنتي دولة دينا آن بدنو إني بري بريات تغان أدغو هيلي كرا $2 $5 $20 $5 أدغو لغو حري يا وحان مقلاي بري دي العكتا لدلبناي $1 أن مقلاي $1 ميقان كون جوغنا دي بدأ هدي أن $1 إسكا قادنا ميقان غارينا war qarixi 14kii October waxaan runtii aan la ilaawaynin lacagta budland laga aruurjay iyo lacagti deeqdi mareekan noo keentay tii budland abadnet marka wax xil iska saarno markaan danqano waad aragteen lacag billions aan qurna kullayay قبل الصوماليات ايه كهرتا ايه مانتا ايضا كالعكتي سيديوي ويسو يا هادينين عربيد وبرتو سيدي شلي ونغطنطو يا سياسة هكا هادلين شخصي كستو صوماليات ألا دولكيني والاقاتا هادين هادين دولكيني والاقاتا جس وحيكوكو فيلانتهاي حوالات ده أديك وطاقة هادنا عيدا كالعكت اللي قدران إذين شيقا يا عيدا كالعكت اللي قدران إسلام مركيا مسيج لقوصة قدران يا أولا قاقا ما هاد علينا يا أولا قولي هاي مدنة العكت هذي سي الشرف لي أيان كاقا هاينا يا أنيقا وحا إذين شيقا يا aniga waxa idin sheegayaa maanta waxa idin soo dhigayaa lacagtaas lacagtaas qof kasta ha arko lacagtaasan ayaan xawaalada magaalada aan deganahay ka dhiibay ya sabta u dhiibana waxay tahay bil kasto ayaan dhiibayaa حلقة ربا سي الشرف له داد بدل او العكت ديبايان ويجران لكن انت ديبايسو ويرتهي يا ما انت دا
dalkeenii carab ayaan u jabeynaa. maanta carab waxaan ka aarsan karnaa, carab iyo cadaanba waxaan ka aarsan karnaa, annaga oo maanta gacmaha isqabsanna, ciidankeenna waardiyeentiisa aan galno. waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo heeskana idin xusin. awoodeenaan garanay imtixaan haddaan ka baxnay, maadaama waddankii runtii guulo badan ayaa idinkaga hayaa, farxado badan ayaa idinkaga hayaa. tii dhulkeenii iyo carabkii heryadiisii canaantii ugu horreysay way dhacday. waxaa dhiman kuwii kale. dowladdu waxay u baahan tahay si yaroo diblomaasi ah sharaftooda iyo magacooda iyo karaamadooda iyo dalka inay leeyihiin raggii mudnaa ayaa maanta aarsanaya. marka jaamacad carab waxa maanta kasoo baxay, waa soo dhaweyneynaa. qaar annaga naga mid ah waa ku faraxsan yihiin, qaar annaga naga mid ah waa ka danqansan yihiin. marka qof kastoo soomaali ah waxaa loo baahan yahay inaadan ka danqanin, waxaa loo baahan yahay in la isbadbaadiyo. maanta ninka carbeed kelmadii uu ku hadlay caawa asagaa ka ciishooday, caawa tollo ayay asagaa taagan. waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa in wawigii Juba, wawigii la hagaajinaya, ciiddiisii laga rogaayo oo la ciid bixinayo, oo maanta beerihii iyo abuurkii inoo bilaaban doono, khayraadkeenni ayay dowladdu ku tilaabsanaysaa. dowladda Turkiya saxiixii ugu dambeeyey iyo qiimeyntii maanta la galay Turkiya, saasuu dalka iskugu kala bixinayaa. mar dhow waxaa ku imaanayso in
caalanka gacanta ay ka dhunkadaan ee ku dhahaan ayuu Soomaali markii lagu garto in magacaaga ya magacaaga in la raadiyo inay tahay laakiin taas maxaa ka horeeyso waxaa ka horeeyso annagoo isjeclaano annagoo ciidankeena lacagta yar ee shirimaadka ayagana wax u ah adna wax kaa dhimayn waa inaad bixisaan haddii aan ciidankeennii ya ciidankeennii aan lacagtiisa bixinno runtii waxaan nahay ummad adduunyada sumcad iyo sharaf iyo dalkeedii ya dalkeennii in loo hiiliyo waay maanta marka dadka dalka inaan loo hiilinin hingada kaga jirtooy waxaan ku leeyahay xishood adduunyada sida nin walbaba dhulkiisa ugu faraxsan yahay waa inaad dhulkaaga ku faraxdaa waa inaad tahay qof dhulkiisa ku faraxsan waa inaad tahay ya waa inaad tahay qof dhulkiisa ku faraxsan jecel horumarka dhulkiisa haddii dowladda beerihii bilaabmayaan waxa kaloo oo beeraha iyo mashruuca laga sameynayo waa mashruuca Afrika aan weli ka dhicin oo Afrika ugu weynaa waayo mashruuca Afrika ugu weynaa ayaan haysanaa marka waxaan la hadlayaa gabar Soomaaliyeed ay soo gashay hay asalaamu calaykum هيا ولا شيء هيا برنامج كي وحكاها اللي هورتا فرست الليدي ورنتي لوها او همبلية ذي انك قدوني انا همبلية ان ادري مركا فرست الليدي مروذ كوات همبلية ذي شلي ee ummada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay soo jeedisay ka waran Masha Allah tabaarak Allah ee maamada koowaad marwada koowaad ee dalka Soomaaliya maama Zeynab Abdi Macallin waa ka doonay salaanta darda aranka sheekadii miceed ay soo dhigtay xafladii 8 Maarso ee hawada noo soo marisay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed meel kastoon caalamka ka joogno maamada waa ka gudoonay si kal iyo laabna waa uga qaadanay dardaarankeedina waa inaan yeelnaa maasha allah tabaarakallah waxaan leenaa maama Zeynab Cabdi Macallin maama waxaa tahay qof adkar eh maama waxaa tahay qof haliyaay eh maama waxaa tahay qof garad eh waana kaa gudoonay hambalidadaadii sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha ku fadhiistay ee 8 maalmood ku saabsaneed maalinta haweenka haweenka Soomaaliyeed maasha allah shukran aleena maama Zeynab waan ku faraxsannahay xafladeedii khudbadeedii kulli waa ku faraxsannaha maasha allah ka waran jaamacada carab maanta baaqi ay soo saartay markuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ما قدر كرو دوكا صوماليا شخص قاس ما قدر
way hadda sheekadaas way soo dhamaatay fiiri abaay sheekada way soo dhamaatay waxa kale oo hadda maanta mashruuc weyn wuxuu ka bilaabmay runtii maanta lagu kala saxiixday beerihii haddii aan kale aan ku dhiibo mashruuc runtii aada u weyn oo la rabo ummadda soomaaliyeed inay wada ilaalisata dalkana ammaankiisa ay wada ilaaliyaan oo mashruucaasoo ah biyo nadiif ah inaad tubadaada ka cabaysid marka dowladdii waxay tiri dadkayga waxay la xanuunsadaan ama ay u jiranayaan waxay yihiin biyaha oo runtii wasaqda ahoo ceelashii iyo isku yaalla labada tubo isku dhinac taalla marka see u aragtaa mashruucaas oo ah mashruucii ugu weynaa Africa maxay kula tahay in maanta lacagta ciidanka runtii soomaaliya waxa dowladdeenna waxyaalaha derbiyada loola dhacdhacay waxay tahay lacagta ciidanka haddii ummadda qurbi jooga soomaaliya meel walba ay kala joogaan haddii aan lacagta ciidanka aan runtii dowladdeenna ku kaabno maxay kula tahay maya anaga ma rabno dowladdeenana ma rabno inaan qosol ku jab inaan anaga sameyno laakiin waxaan u baahannahay in shaqsi kasta oo soomaaliyeed in uu runtii lacagta ciidanka inaan anagu iska xil qaadno oo aan nin walba muwaadin ah lacagtaas uu bixiyo $5 bixi $3 bixi $20 bixi $10 bixi kole you pay $1 xataa inaad bixiso dowladda dan baa ugu jirto oo adigay dan kugu jirta waayo dhulkaagii baa maanta carab iibsanaya madaxda haddii maskaxda laga dilo oo niyadda laga dilo xabo ma qaban karaan laakiin
soomaali kii hees yaqaan kii gaba yaqaan kii baramur yaqaan kii dante yaqaan kii surow yaqaan madaxweynaha la ammaan ra-iisul wasaaraha la ammaano shaqsi kasta oo soomaaliya oo meel guul ka soo hooyo la ammaano wallaahi waa wax fiican dowladda iyo dalkan in la garab istaago waa wax fiican haddaan annaga aan maantay iska aruurnin oon dowladdeena garab istaagin madal islaamiyada dowladda dadka nooga celinaya cadowga waa maya waa inaan dhaqaaleheena ku bidarnaa hantiiya macaan waa middaan hoy lagaa oran insha allah walaashay insha allah soo gabagabay macaanteydii haye waa yahay macaan badan dhulka ha la taageero dowladda dadka soomaaliyeedo dad islaameed oo cadaan iyo madow leh in maal walba madaxdu idiin aado ay dakhliid kaga soo qaadaan ma suurtoobayso ganacsataan leenahay tujaariin ahaan leenahay dad dabaqad hoose ku noolaan leenahay dad dabaqad xa ku noolaan leenahay canshuurta dhiiba dowladda garab istaaga qurba joogta cagta aruuri ciidanka hala kaadmay dowladda niyadda haloo dhiso waa rar dadaalaayo garabkaa laga istaago wax kastoo na lagu soo qoro diyaaraan lanaa wabilaahi tawfiq waan idin salaamayaa madaxweynahayga ra-iisul wasaarahayga marwada koowaad inta iyo adiga oo walaashay oo warkaan iisoo gudbiday macaanta badan leh dhammaan iyo intana fiisan doonta intana fiisanaysaba salaamulahi salaamulahi insha allah salaamulahi aada umahadsan tahay waa gabar soomaaliyeed oo runtii wadaniyad ah oo si fiican hadalkeedii kusoo dhigtay waxa weeye lacagta adigaa mas-uuliyadda iska qaadaya lacagta dowladda kuma carabaabin kuma dhihin hal dollar isii laba dollar isii saddex dollar isii afar dollar isii shan dollar isii ma dhihin kuma dhihin laakiin maxima annaga soomaaliyaa nahay deeqsi waa u dhalanay hadda gabadhaan way maqlaysay gabdha ilatareeya ee daris la tahay waxay tiri qofka hadduu singal yahay iyo hadduu xaas yahay iyo haddii forever waxay ahaadaanba qof kastaba bishii saddex dollaraa ku qoran wallaahi waa wax aada u qurux badan waa wax aada loogu farxo ma fahamtay waxaan u baahannahay dadka soomaaliyeed runtii in ay lacagta bixiyaan lacagta intay ku dhisan tahay cilmi ay ku dhisan tahay male shan dollar bixi hal dollar bixi saddex dollar bixi yaa labaatan dollar bixi aniga hadda maanta labaatan dollaraan soo shubay ma fahanti labaatan dollar baan soo shubay laakiin waxaa la rabaa dadka soomaaliyeed in aadan ka xishoonin lacagta ciidankaaga loogu talagalay walaal bixi haddii kale siyaasad ha ka hadlin haddii kale dalkii maxaa ku dhacay ha dhihin because dalkaagii nimanka hayay waxay lacag ay kuu soo bandhigeen oo runtii aadna wax kaa taraynin ciidankaagiina wax u ah yunoo adiga waxay kaa taraysa male labaatan dollar waa alxamdulillah maanta ilaahay waa kaa dhaqay labaatan dollar ma fahanti laakiin ciidankaagii waxbuu u yahay waayo adiga xataa markaa isku xil qaantid oo runtii waxaa isugaaya ciidankii lacagtiisii inaan bixiyo sharafay kuu tahay dowladda adiga aad maanta ku matalaysana sharafay u tahay waayo dowladdu waxay joojinaysaa lacagtii ay kuusoo baryo tegaysay lacagta muwaadin yaa laga keenaa waa ognahay lacagta waxaa laga keenaa maanta barsembiyo shan cunugaa iskool ii dhigato shanta cunug waxaa la dhahaa shan baan baa lagaa rabaa cunugiina waxaa lagu farxad gelinayaa maalintaas dharka iskoolka uniformka iskoolka ma soo qaadanaysid waxaa soo qaadanaysaa any color aad jeceshahay iyo dharkaagii yah soo qaado fili cunugi maskaxdaa laga toogtay waxaa looga toogtay waxa weeye ma baajin kartid cunugii asaanba kaa baaqanayninba shilinkina waxaa loo wadaa wadamada shisheeye ee wadamada gaajada haysa ama wadamada soo koraya ama wadamada aa lagu kabaayaa aa loo geynayaa aa maqlaysay maraykanka oo kale soomaaliya saddex milyan uqaaday saddexdi milyan intuu ka keenaa wuxuu ka keenayaa iskoolaadkuu amar siinayaa iskoolaadkiia waxay leeyihiin haye waxaan idinka rabnaa maalinta noocaas ah oo jimcaha ugu dambeysa ah cunug kastaba dhar hala imaado cunug waa farxaa dharkiisuu ku faanaya ciid camale u tahay
شيلينك وقادنا يا فامل كي بشان على قادة ليح على قادة أفر على قادة سدح على قادة أنت أصلا سكوت درواي ماشي إلا تجايسو وصوماليا لو قد ياخد اللي مركا وإلا بحيا قبل أنا كقبنا السلام عليكم وكا قاد ولا شيء سودبو يا باي ها هدو المخلا يا كسعو هاي مركو أقوها الرئيسة مروالا كواد وحي نوصو الدرتي هنباليو hambalyadaas runtii caawa u gudbiyay mid ay noo soo dirtay mid la mid ah inay tiri habeenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hal isku gargaaro tii liidata inaa gargaartid tii aqoonta leh tii liidata gargaar kuwa wax haysta soo gabdhaha Soomaaliyeedna ha midoobaan haye ku soco iyo jaamacata carab oo runtii baaq kulul soo jeedisay wasiirka arrimaha dibadda oo runtii doorkiisa si qurux badan u ciyaaray waan salaameynaa insha Allah iyo waddankeeni oo ka furmay laba mashruuc oo Afrika ugu waaweyn ayaa maanta Soomaaliya ka furmay tii beeraha ahayd iyo biyihii nadiifka ahaa ku soco marka أبيات وإن لكسارة جامعة العرب كمت بانونا وإن لكسارة إمارات هي أداها كمبنية سيدة قلتن دولة دها على كودة وطة سيدة إمارات كأوكلاتو دولة هوالي كريستا أيها بقى أيها دنا على فلسطين على إمارات كلي مت في دنام لها يا سوركتا بكا على كودة كوشة قيسنا يا كمبنية diwaan garasnay caalamkan halka garisada ka ah waa in la ka qabtaa caalamka adduunkan tusayna qaramada midoobay maan tusayna anaga dad waxaanu nahay masaakiin lagu xadgudbay meel kastana lagaga xadgudbay dad masaakiin dhulkoodi wax walba laga qaatay macdantooda la gurtay wax walba la suuqeena keenay maadaama ay
soomaaliya dullaanka kusoo qaaday jiritaankeedana aan ogolayn inuu ilaahay naga qabto. Aamiin. caalamkana uu la xisaabtamo. Aadi aadi. xaqayagana uu noo soo biciyo. soddon sanaan maxabad ku jirnay, dad saysta mani, dowladdeenu maaha mid maaragtay maanta power weyn lasoo bixi karta. ma fahantay? beert mashruuc ay kaa rabtaa inaad meesha beerta ka dhiganaysa, goob ka dhiganaysa. waa sax. maanta maasha allah maanta dowladaha adduunka ra-iisul wasaareena way ku dhawaaqeen, qaramada midoobeena way ku dhawaaqeen, madaxa madaxa arrimaha dibadda wuu ku dhawaaqeen, madaxweynahana ku saxiixa, baarlamaankana wuu ka hadla in maanta annaga waxa cadowga nagu ah dadkana soo ataagaya, dowladahana soo ataagaya, calamada beerta wataan oo kirada inala ka qabto. ma rabna annaga maanta, annagaa rabna maanta waxa waxna tara. aad baana u taageerayaa, aad baana usoo dhaweynayaa, aad baana u mahadsan tahay barnaamijkaada quruxda badan, taageerada dowladda, ciidamada xoogga dalka soomaaliya taageeradoodana aad baa u taageersanaa. in allaali intay ka dhimatayna allaha u naxariisto. halkankiina waxaa leeyahay meesha kasii wada insha allah. adiga iyo friendskaaga iyo meesha aa ku nooshahay wacyigeli ka samay in lacagta maanta nimankaa dadaalaya inaan lagu halaynin oo gun jabtay inaysan naqanin dowladdu, waa in lacagta forever waxa adiga kula gudboon waa in la bixiyaa dowladda, waa in la siiyaa ciidamada lacagtooda. runtii qof soomaali ah haye ku soco ku soco baaya gurmadaa qof allaala qofkii ciidamada wax ku gaaray dhinac walba kuwa isbitaalada yaalaan kuwa dhintay insha allah ayagana aad iyo aad aad baan kaaga mahadcelinaa insha allah. hay walaashay aad baan kaaga mahadcelinaya walaashay. tenki waan ku leeyahay noolo waan ku leeyahay insha allah. waa gabar soomaaliyeed runtii aad iyo aad ay usoo bandhigtay. waad arkayseen runtii waxaaba iga maqnaa waa ciidamadii runtii dhaawacmay, ayagana waxaan leenahay allah caafiyo. waa run in laga qayb qaato qofka soo ciidankaaga markuu dhaawacmo, ma aha inaan tuurno, waa inaan ka daba tagnaa, waa inaan baaninaa, waa inaan alle u duceynaa, waa inaan caruurtiisii isagaba biilnaa. marka qof kastoo soomaali ah waa in aad runtii xil iska saartid ciidankaas maanta dadaalaya ee qoraxda taagan ee qabowga taagan ee inaad nabad ku noolaatid u taagan. marka tixgeli, waxaan rabaa dadka maanta soomaaliya tagaya, kismaayo tag, budlaan tag, xamar tag, ciidan soomaaliyeedoo meel taagan markaa aragtid, fadlan dadka dibadaha ka yimid soo dhaweyso salaan, si biyo ilaan jidkaas uu taagan yahay, si sharaf leh kula hadal, soo dhaweyso, waayo nin ninkiisii baa wanaagga runtii bara. waad aragteen maanta soomaaliya waxay u baahan tahay in gacmaha laysqabsado. uma baahno in maanta layskala qubqubo oo dhinacyada la fiifiiriyo. maanta ciidanka lacagtiisa in la bixiyo waa muqadis. haddii aad tahay qof soomaali ah oo shaqsiyad leh ee dalkaagii aad jeceshahay, walaa lacagta bixi, $3 bixi,
$5 بيحي لباتن دولار بيحي وحن كلو رنتي اوغيسينا يا مغالا دا عن دقان هاي انيقا سونا جرينيج قف الله لقف كي ربو ان او رنتي العكتا بيحيو اكونكا ايسو سار كله إفتين ايا جرينيج الا ايا حدا المانت اوغي وحونا اي بلان قادي اسوغو مدنهاس شرف له waxaan ku iri qof kasto Soomaali ah dadka Soomaalida waa deeqsiin waa dad wax bixiya laakiin qof iska xil saarayo u lugeynayo lacagti inuu bixiyo iyo asagoo haysta ayuu iloobaya marka akoonki baan u dhiibay waxaan ku iri fadlan akoonka aad haysid oo hadda lacagta ay ugu dirtay qof kasto Soomaali ah oo magaalada degan oo ku yimaada oo customer-kaaga ah waa inaad xasuusisaa waayo adigu waxaa tahay customer-kaagi waaye $3 oo ciidamada lagaaga diro $5 oo ciidamo lagaaga diro change-ga u soo celinaysa xataa ciidanka akoonkiisa haysa ugu dir waayo qofka bini'aadanka ah waxaa fiican inuu wadaniyad aan leedahay hadii aadan dhulkaaga jeclaan qof ku haynaaya malaha dalkaaga adaa iskale dalkaaga arab waxay kuugu imaataa ama gaalada aad arkaysid waayo dhulki waa beylaha hantina waa leenahay lacagna waan haysanaa oo $5 iyo $20 iyo $30 iyo $50 oo ciidanka walaalka jidka qoraxda u taagan lacagan ku difaacna maanta ummadda soomaaliyeed waan haysanaa qurbi joogay waan haysanaa laakiin iska ilaaliya iska diida ya iska diida waxyaalaha xunxunka ah oo runtii ina dhex yaala. Mideeda kale waxaan la hadlayaa dhalinyarada Muqdisho ama dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogtaan la hadlayaa. War dhalinyaro adiga ah. Dhalinyaro adiga ah. Haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahay, dhulka adaa u haraaya. Qof kasto ka weyn waxaad ogtahay inuu sii socdo. Laakiin dhulka adigu ku harayaa. Marka waxaan rabaa dhalinyarada maanta magaalada inaad ceshataan oo dhulkiina ilaalsataan. Maanta carab wuxuu noogu cagajugleeyo uu noo dhibaateeyo wax kale maaha. Hawaye dalkeenni anagaa ilaalsan weyne. Dalkeenni dhalinyaradeenni ayaa ka nabad guureyso. waxaan u sheegayaa wiilasha magaalada Muqdisho ama Soomaaliya waxaad ogaataa mashruucii Afrika ugu weynaa oo maalgelintii ugu weynaa ayaa bilaabmaya kii aqoonta lahaayo isku diyaari inaad shaqo tagtid laakiin waxaa ka horeyso in aad meesha aad ku nooshahay nabadgelyadeeda inaad adiga soo saari kartid ciidanka maanta magaalada jooga waad u jeedeen Soomaaliya indhaha haystirina ninka Soomaaliga qof kasta waa ka adag yahay qof kasta waa ka geesisan yahay hadda Johar ya kuwii Afrika waxbay caawinayna dhahayay ta hubkooda laga qaatay gaariyadoodii laga qaatay ya baa nimanka Soomaaliyeeda intay soo garaaceen kubina soo laayeen hubkina u soo celiyeen baabuurtina u soo celiyeen marka miyaanan kaas lacagta aan siinayno miyaan u quuri weyne war attaqullah caawa baaqayga wuxuu ku salaysan yahay wiilasha Soomaaliyeed ee wacdarada ka dhigaya dagaalka wallahi alcadiim kuwii midowgii na yiri waa idi caawinaynaa baa hubkii laga qaatay baa gaariyada laga qaatay ya wiilkii Soomaaliga ahaa ya ayaa intuu ka daba tagay shiyaadiintii hubkiina ku dilay hubkiina ka soo qaatay gaariyadana ka soo qaatay ah yaa wadan
marka wiilka sidaa u dadaalaya ee miskiinka ah ee asagoo gaajaysan asagoo baahan asagoo weliba caruurtiisa laga yaabay ilmihiisa inay xaal ka xanuunsanaayeen isagoo laga yaabay naagtiisa inay foosh xaaskiisa inay fool ahayd usan u war u hayn you never know ma garan karno marka waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay in runtii wiilka da-da yar leh ee ciidanka ah ee dharkaas ku libisan ee qoraxda taagan ina adeer haddii aad tahay gabar soomaaliyeed damiirkaaga ha shaqeeyo bax berito $10 u dir $20 u dir $5 u dir waa in ciidamadeenna aan ka adag waa inaan ka adkaanaa waa inaan ka adkaanaa ciidamadeenna lacagta la siinaya waa inaan ka adkaanaa si ay dowladdeenna qubkeeda ee kor isku qaado marnaba dowladdeenna runtii dhulka inay fiiriso ma rabo shaqsiga soomaaliyeed karaamuu ku dhashay shaqsiga soomaaliyeed sharafuu ku dhashtay ya maxamed cabdullaahi farmaajo ya karaamadiisa ayaa maanta socoto khayre sharaftiisa ayaa maanta shaqaynayso wasiirka arrimaha dibadda markuu maanta khudbadda qabsaday ya damiirkiisa damiirkiisa hadlaaye qof kastoo soomaali ah wuxuu jecel yahay dhulkiisa laakiin waxaan jecelnahay inaan afka ka dhahno fiilinkii baa naga maqan isku tashashadiiyaa naga maqan inuu wiilkaa yare ciidanka ee waalidka aan u nahay inuu nagu tashtaa naga maqan waa in aan sida hadda aan nahay wax iska bedelnaa sida hadda aan ahayn waa inaan wax iska bedelnaa anaa runtii idin sheegaaye waa sida aan ahayn waa in aan wax iska bedelnaa laba aaqil ah ee mutacalimiin ah ee ilaahay garaasha iyo inay in runtii laga heeweysta raggaa ah ee sharafta leh ilma adeeryaalo madaxdeenna gun ha ka dhigina ilma adeeryaalo madaxdeenna gun ha ka dhigina runtii maxamed cabdullaahi farmaajo iyo khayre mudane khayre ilma adeeryaalo gun ha ka dhigina wasiiradeenna in adeero gun ha ka dhigina qofka soomaaliga ee damiirta leh ee dadnimo ku jirta hadduusan berito akoonka maalinta beri waa 9 bisha 9ka bisha akoonkii saasay lacag uga soo buuxsantay waa inay dowladda soo qortaa ya dadka kale ee gadaal igala soo galay ayaan rabaa inay ila wadaagaan waxaan rabaa runtii anigu saakay anigoo very busy ah oo runtii aad busy u ah oo runtii aad aan busy maanta u ahaa wallaahi anigoo busy ah oo saacadahaygii runtii ii suurta geli karin ayaan saf galay waa kaa walaalaha gadaal igala soo galay waa inaad berito baxdaa waa kaa waa kaa si fiican u fiiriya soo dhaweysta idinkaa soo dhaweysan kara idinkaa soo dhaweysan kara idinkaa soo dhaweysan kara waa in lacagta ciidanka aad dirtaa aniga lacagta ciidanka maanta sidaan u bilaaweeyey waayo ma doonayo madaxdayda ra-iisul wasaarahayga inuu dhulka fiiriyo ma doonayo inuu cirka fiiriyo doon aan doonayaa inay dadka inay dad soomaaliyeed uu madax u yahay oo garbihiisa taagan yihiin inuu gartaan ya dad inay ka dambeeyaan inuu og yahay ayaan rabaa daduu ku faanaya oo runtii adduunyada lugaha dhulka ugu garaaci karaan rabaa maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan rabaa markuu hadlaayo dad ka dambeeya oo difaacaya ya oo ciidanka maal gelinaya ya uusan jooga inuu uga soo dhaqaaqan jeclahay ninka runtii sumcadiisa iyo karaamadiisa runtii si xun ula hadla
maanta imaaraad waa maqlaysiin waxay nagula hadashay jawaabta maanta dhacdayna waa aragteen wadanigaas ee wasiirka arrimaha dibadda aad baan u salaamayaa runtii waa nin sharaf leh aad baan u salaamaynaa waa nin kaalintiisa shaqo ee wadaniyadeed ka soo baxa waayo marka waxaan idin leeyahay guys aad baan idiin salaamayaa ballanteennu ha noqoto in aan runtii aan lacagta ciidanka aan dhiibnaa lacagta ciidanka guddi bay leedahay guddigaa la xiriir haddaad magaalada greenwich aad degan tahay village cabdulaahi iftin wuxuu hayaa akoonnadii anigaa dhigay ugu deeq si walaalka ciidanka ah ha ku difaac laakiin dhulkeenayaa carab qaadatay dhulkeenayaa la qaatay ha kama suugin shilinka aad baan idiin salaamayaa wax walboo bilaama dhammaad bay leeyihiin waxaan runtii aad iyo aad aan u salaamayaa oo salaad calijeele oo runtii geesi ah oo nin siyaasi ah salaad calijeele waa wadani soomaaliyeed oo runtii siyaasi ah ya sida quruxda badneyd uu u dhigay uu dowladda u garab taagan yahay siyaasi kasta oo soomaaliyeed siyaasi kastaoo soomaaliyeed waxaan leeyahay ku dayo salaad cali jeele ku dayo salaad cali jeele ku dayo salaad cali jeele waa muwaadin xalaal ah yaqaana kala dameynta siyaasadda yaqaana wadanka qiimo inuu ku fadhiyo og weeye marka salaad cali jeele waa salaamaynaa waa nin hadal yaqaan ah waa nin runta yaqaana waa nin maxaa lahaa ii sheeg ilaahay dhinac walbaba success ka dhigay marka soomaaliya ha noolaataan isdhahnaa soomaaliya toose waa isla qaadnaa soomaaliya toose waxay xalaal kuu noqonaysaa markaad ciidanka adiga maanta dalkaaga ilaalinaya aada lacagta siisid aad baan idiin salaamayaa wax walboo bilaama dhammaad bay leeyihiin caawa runtii aad baan usoo daahay iga raalli ahaada thank you very much aan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaataa idin leeyahay waxaan rabaa inaad runtii heeskan aan idinku macsalaamadeeyo oo idin dhaho waxaan idinku macsalaamadeynayaa hees wadani ah aan jeclahay heesaan idin xulayaa waa idin jeclahay dad waxaatiin soomaali ah oo runtii aada u wanaagsan waa idin jeclahay igal ba idin sala inanada dalka dadka yagu dalka dalka yagu inaynu dowladahaanu
هدنا هودا سمي سنجري لقينا إنه دقالي كتي دانا دا تلك تتك يغو دقالي كتي دانا دا تلك تتك يغو maanta markayaan dhihin kuwii ciidankeenna ka ooyi jiray yaa idin habaarin kuwii ardaydeenna habaari jiray kuwii taleefankan ugu dambeeyaan qabanayaa hallo hallo إن أدير أرد أكاد ليس ذا وقفيف سن لقوم مخلو لقوم مخلو I don't know وح عد كاجو وإبر مو لقوم مخلو هذا اسم لقيس دون على فيسبوك هذا قشيت هالو تي أنا كم مخلو هذا أروح ما هاي سوري يا أتي أت بان وما هاد علنا يا ويلكا رنتي تلفونكا عدكيسا I don't know وماشي وجوه ويد عدا sometimes وإن سلام يا guys وحد لا يا هاي قول يو جوبنيمو لعكت عيدا كله بحيو وما تسوى مالي هذا إسجعلاتا قف كستو سو مالي قف ككل سو مالي جوالك أجعلو Soomaali midnimadeeda iyo dadnimadeeda ayaa wax lagu gaari kara dawladdeena waa inaad garab istaagtaan waa dawladdeeda waa dawladdeena waa dawladdaada waa inaad garab istaagtaa waa in guntaha la isqabsada garbaha la isqabsada guys wax walba oo bilaabma dhamaad buu leeyahay anigoo idin jecel oo idin leeyahay I love you guys meeshaas aan kaga baxay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh bye bye